haddii goluhu isku raaco in mas-uulka mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay. Guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa mushin xilka xayuubina u soo gudbiyey golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana mushinkaasi akhriyay xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Guddoomiyaha golaha wakiilada ogeysiin xogayaha golaha wakiilada uu jeedin soo jeedin kalsooni kala noqosho wasiirka qorsheynta qaranka. Mudane guddoomiyey iyo mudaneyaal, annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka TAG, idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sidaa lagu qeexan. Sida ku cad qodobka kutaysfaxaad firqadii saddexaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka shan iyo lixdanaad firqadii saddexaad afraad ee xirasada golaha wakiilada xeelamartiroban oo awood u siinaya guddiyada golahu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay firqada afraad saacad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada golahu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta warqadahaas oo sumadahoodu ay kala ahaayeen siroban 1621 waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada oo xurkeysu ahaa in guddoomiyuhu yeedho wasiirka golaweynaha si waafaqsan qodobka shan iyo lixdanaad firqadii saddexaad ee rasaaska golaha wakiilada xeer lambar 2021. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay gaawaaga 9-17-2022 kuna taariikhaysnay 16-01-2022. Sida awgeed mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxay guddidu golaha u soo jeedinaysaa warqadda guddoomiyahana kuma iman markii uu qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay, shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 24-aad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta waaxyaha dowladda ishortaag ku samaynin. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.